isma qabtaan dhaqan ma leh akhlaaq ma leh edeb ma leh edeb darre ma leh kii ay daayeen madaxweynaha maxaa ma farmaajaani caay haya koogoradii diray la soo gashariya ee aabbahay dhalay aabbaha nacallaa idinku yaalle ina gumeediyo yahow ilka yartaanaa idin dhahaya maxaa qaadi kartaan masxaabad waaq waa in layska kaa soo talxiilaa waa in layska kaa soo talxiilaa waa in layska kaa soo qabtaa adiga iyo andhawaayeel iyo midka lugta la oo maxay ahteen asagana la yidhahda maxay ahayteen maxay ahayteen ninka la leeyahay maxaa la yihahdaa kulana jiis ee ohaayo ka yimid ee andhawaayeelan ingiriis ka yimid waa ugu talagasheen miyaa caabud waqa inaad gubtaan waa ugu talagasheen miyaa gada inaad gubtaan dhulka mareexaanka laangaab iyo laangaab ku dhalay ee waddankii baabi'iyey ee ahaanada magaca mareexaan u geystay ee kow iyo labaatankii sano soomaali nagu ceereeyey aabihiin wase wasaq yahay wasaqdu dhashay maxaa ma farmaajada idinkaa fashiliyey ceebtan idinkaa u geeyey ahaanadan idinkaa u geystay barkay waad waalateen soddon iyo laba sanaad gow iyo labaatankaa dadku dulkaad kaadinayseen aad weydeen aabbaha ku wasiyey giracyow garcudhe ha igu waalan aniga ha igu waalan adeer aniga ha waa igu waalan kursiga kow iyo labaatanka ku firid kaama soo tuurin ani kaama soo ridin ani xaarka kuma cusiinin inaad tuugsata kuma gaarsiinin nagaallaay magal rasuul nagan lacag uurinee magaallaay magal rasuul waa lacagtu argagixisada siiyo asaa siiya lacagtu north america guro argagixisadu ku support gareeyaa tuug foqol tuug argagixiya foqol argagixiya al-shabaab al-shabaab ha iga qaadaysaa aniga ani maxaa iga qaadaysaa videogaagana waa isef garaysan yahay maxaa iga qaaday ani wallaahi billaahi tallaahi cajiib baa yaalla alkuriiste kasta iyo nin laga roonno kastoo dheebar xirta iyo nin maxay ahaytee waashay iyo nin saldano kow iyo labaatan sano laga ceyrsada ku waashay iyo mid waalan oo kursi ku waasho ina farmaaja anaa laygu wada waashay